نظام كان ايا اقيبي سوماليدا افر قبيل او واوين او دميستران ايا كوا نوس اعتاني انتي لهندسي واحي نقطي ميد لسادالين كارو سيدا لو قيب سادو سيدح دي كورسي اوغو سرايسي ادالكا سيدا مدحوينها كورسي رئيس الوسارها او اي اوكالا كالتماان لباكا مداهي افر تا دميستران حالكا هدبا مر هلا حلك مدحوينها اما ميد كرئيس الوسارها ميد كمداه لبادا كالي سو حرتي ادا ميستران ايا waxaa inta badan loo qoondeeyaa kursiga afayeenka baarlamaanka inkastoo aysan ku qorneen sharci ahaan meela sida uu sheegay director Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ujeedka laga lahaa habkan ayaa ahaa in kaliya lagu kala qaybsado xildhibaanada baarlamaanka balse waa uu ka soo gudbay basically dadkii oo arta joogay oo Soomaaliyeed oo markaasna dadaal calaay tahay waxa ugu tala galeen waxaan inay ku ekaadaan xubnaha baarlamaanka baarlamaanka kaliya ay ku ekaadaan laakiin si aan u heshiin aydana iyadoo dadka Soomaaliye maadaama inta dagaal dhacay dagaal lagu kala maqan yahay oo la kala cararay sidaka qulubtooda la isugu soo jiido in aydana ila heer dawladda markaa dhisa golaha wasiirada bal aydana in Soomaalidu si un macquul ah inay uga muuqato oo macnaha iyadoo ma qorra oo golaha wasiiradu 4.5 laga dhiga ma qorra laakiin in sida golaha shacabiga ay u yihiin aydana bal inay ahaato si dadka la isugu doono aqliga sheegay kolka leeyga dawladahi dalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda hadda jirta ee tii ka horeysay waxa xargaha goostay oo xuduud walba ka gudbay awooda habka 4.5 ama 4.5 waxay khubarada ku xil dheer arrimaha dawladnimada sheegayaan in habkan iminka uu qayb ka noqday labaduba dhibaato iyo xal erborkan muqdisho ka soo maalinka soo digay markaad qaybta ka soo bixitaan ka soo baxdo wiilal yar yar joogo kugu soo cararaya oo caawinaya oo borsada ku qaadaya $2 $3 wax saas la isay ya ya soo wiil kamid oo umalaynay inuu reer baydhabo aha markaan fiiriyo accentkiisa markaan fiiriyo luqadiisa markaan fiiriyo oo nin is very he was a very nice guy nin fiican buu baan soo si saaxiibtinimo baan soo sheekaysan intuu borsada i soo sidii waxyaaba uu ii sheegay waxa kamid oo aan la yaabay wiilashaas oo borsooyinka soo qaaday ee barka soo qaaday oo bananaanka keenay in lagu qoray 4.5 oo meeshaas inuu gaaray yaani meesha waan garanayaa shaqaldu lama ala socday shaqaldu lama waan fahmayaa waa ku banan iska taagan marka dadku ku soo cararay oo kaar kalsiya lagu tahay wuxuu ii sheegay 4.5 in lagu qaybiyo habka 4.5 ayaa meesha ka saaray in qofka qabanaya xil ama shaqo ka helay dawladda miday doonta baha ahaatee in aan loo eegin aqoon iyo mudnaan balse taasi beddelkeeda qabiil ahaan loo qaybsado looguna tartamo xil walba oo ka mid ah shaqooyinka xafiisyada dawladda. Maxamed Amiin, Shabeelle TV.